xubnaha siyaasadda ee xisbiga ucud cali saleemaan maxamuud wacays ayaa maanta si diirin loogu soo dhaweeyey magaalada barbe, iyadoo soo dhaweyntaasi uu ka qayb qaatay guddoomiyaha xisbiga ucud ee gobolka saacid khadar jaamac aadan khadar jawaqse iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi oo uu dhowaanta usoo magacaabay injineer faysal cali waraabe gobolka saacid. xubnaha siyaasadda ee xisbiga ucud cali saleemaan maxamuud wacays ayaa lagu soo wareejiyey magaalada berbere gudaheeda, iyadoo taageerayaal tiro badan oo ka tirsan xisbiga ucud ay si diiran u soo dhaweeyeen. halkan maanta waxaan ku soo dhaweynayaa xoogahayaha siyaasadda xisbiga ucud oo safar shaqo ku maraya gobollada waddanka insha allahu tacaala. marka waxaan leeyahay gobolka saaxil ku soo dhawow xoogahaye cali saleeman maxamed baalala, barasho wanaagsan. aada iyo aada iyo aada bay ugu mahadsan yihiin sida ballaaran ay igu soo dhaweyseen gobolka saaxil, gaar ahaan magaalada madaxda berbera, inaan idiin imaado oo gobolka igu soo dhaweysaan. aada iyo aada iyo aada baa ugu mahadsan tihiin. waxaan ku marayaa safar gobollada bari, waa ogtihiinoo gobollada bari waxaa ku dhacay abaar aada iyo aada u adag oo dhammaan saamaysay dhulka miyiga ah, oo weli alaanka xaaladda adag ay calaamadeedii kasii moodaan degmooyinka bari ee magaalada gobolka saaxil. waxaan insha allah ka wada tashan doonaa si aynu xisbiga ucid doorashadii waxba inagama hadhin, muddo 30 cashaa baa inaga hadhay, si aynu aanu dhidibada ugu taagi lahayn oo aynu uga dhigi lahayn musharaxa xisbiga ucid iyo xisbiga ucid inuu hogaamiyo dalka wixii ka dambeeya doorashada madaxtooyada ee soo socota. taasina aad iyo aad uga tashan doonaa. aad iyo aad baa u salaamantihiin. halka waxaan ku soo dhaweynaynaa xogayaha siyaasiga ah cali saleeman maxamuud, siyaasadda ee xisbiga ucud ayaanu ku soo dhaweynaynaa. ku soo dhawow gobolkaagii, haddaanu nahay anagu cuqaasha gobolka saaxil, waanu soo dhaweynaynaa. waana xisbi maxay ahaytoy maanta loo baahan yahay oo maxay ahaytoy dadku dee horta way dhaliyeen, laakiin haddii maxay ahaytoy xisbiyada anagu kaanu taageersan nahay ee aanu raacsan nahay waxa weeye xisbiga ucud. waxaan soo dhaweynaynaa brofesor cali saleeman maxamuud, xogayaha siyaasadda xisbiga ucud. waxaan leenahay xog haye ku soo dhowo qalbi furan, gacmo furan iyo wada jir, waanan kula shaqaynaynaa insha allah. adigiyo xisbiga ucud ba waan taageersanay. soo dhawaada. labaad waxaan salaamayaa xogayaha xisbiga ucud ee halkan booqashada safarka ku maraaya, isagoo aan waqti hore eegayno naga yar raagay. iminkana waxaan u leenahay soo dhowow, soo dhowow gobolkaagii iyo degmadaadii iyo gurigaagii xogaya ku soo dhawow. wa yaasiin jaamac cali, telefishinka caalamiga ah ee bulsha TV magaalada xeebta ee berbera.